golaha badbaadada ani afkayga ka suubi hatan ani afkay ka diidi golaha badbaadada una suubinay shaylaani disney ko wada disney inta tiidana ko wada disney ka jeeyo golaha badbaadada una suubinay waan u diidni insha Allah binallahi kariim ilaahay laanke galbijirki jalta ilaahay ku dhaafa golaha badbaadada una ma ihiini golaha koonfur galbeeda ana wabillahi tawfiq